afariya afarta ka guri waa afariya afartan ay shacabka caasimada Hargeysa ashuurtooda laga dhisay oo weligood yaalahood dhisnaa oo dadka kana sida aad adiguba aragtay waa meesha jingada lagu xiray ee la leeyahay in waxa iibisay xukuumadda. Laakiin anigu arrintan waxaan u haystaa inay ku kooban tahay maayarkii maayarku xigeenka oo ah fulintayadii. Guryahan iyo afariya afartanka guryahaas sheegaysaaba ma qaybtii qayb dhulkii la iibiyey laynka bariiska dadka laga raray mise waa qayb kale si dadku kala fahmaan? Waa qayb kale oo aan ahayn dhulka ay autoritiga xukuumaddu u leedahay. Wixii maanta annaga naloo doortay nagana cid u sii dooranay in ay maanta in sidaan noqdaan oo inta dadkii masaakiinta reer Hargeysa laga saaro nin ganacsadaa loogu wareejiyo jinga. Waxaa halkaa ka muuqata in la kala xoog roon yahay. Laakiin anigu shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan la wadaagayaa kulan waxaan u wareegsan daawadayaal. Maalmihii u dambeysay shacabka Soomaaliland waxay aad u hadal hayeen qaybo cusub oo ka tirsan laynka Bileyska oo tii hore dadka laga hareeray aan ahayn oo la sheegay in la iibiyey. Haddaba khadka telefoonka waxaa ku jira Xildhibaan Saciid Cabdisamad Cuuray oo kamid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimada Hargeysa, badanaana ka hadla xaaladaha kasoo kordha caasimada Hargeysa. Xildhibaane, soo dhowow, bal wararkaasi maalmihii u dambeeyay shacabku hadal hayaan ee qaybaha cusub ee laynka Bileyska ka tirsanaa ee la iibiyey, weliba dowladda hoose lagu aadinayo inay iibisay, maxaad war uga sheegi kartaa shacabka? بسم الله الرحمن الرحيم إن توكرو هذه سي بي اي بوارد السلامي إن للكا إن هالكا كحران تين قد كلغو حراي وحكويا لي أفر إي أفرتن قري أو عيلي هاي عاسين عيلي هاي إن من السبالة تيغا أما قولها أما إن دولد هوسي هرقيسة in afar iyo afartan ka guri in sida la sheegayo in waxa arrinta ay golaha deegaanka caasimada Hargeysa kala socdaan aniguna waddanka dibadiisaan ku maqanahay ma jirto. Arrintaasu kolka aan la xiriiray in golihii deegaanka ee caasimada Hargeysa gaar ahaan guddidii in howlaha guud waxay ii sheegeen inaanay iibka waxba kala socon markii aan in la xidhiiday in fulintana in imay suurtagelin inaan ka wada hadalla ama wax ka weydiiyo maadaama aan dalka ka maqanahay in maayarka caasimada oo isaguna ku sugnaa in dalka dibadiisa. Marka arrintan waxay aniga shaqsiya igu noqotay shoog, waayo maayarkuna uu maqnaa autoritigana waxaa sii haystay maayar ku-xigeenka. Marka waxaanan fahmi kari waayey in ay in arrintan u dhacday intii maayar ku-xigeenku autoritiga haystay mise intii uu maayarku joogay. Marka afar iyo afarta ka guri waa afar iyo afartan ay shacabka caasimada Hargeysa ashuurtooda laga dhisay oo weligood yaalahood dhisnaa oo dad muwaadiniina laga kireeyey oo dadka muwaadiniin intaahi ay ku jireen imikana sidaa aad adiguba aragtay waa meesha jingada lagu xiray ee la leeyahay in waxa iibisay xukuumadda. Kolka autoritina uma laha xukuumaddu in ay in golaha deegaanka ama in dhulka ay leedahay in dowladda hoose ee Hargeysa iyo guryaheeda inay iibiso. Marka iibka noocaas oo kale baxayana waa in aqlabiyad lagu ansixiyaa in fadhi gola deegaan in hantida ay dadku leeyihiin lagu sameynayo wax ka duwan in arrinta oga in jokaro aad ayay u adag tahay in arrinta kasoo cusboonaatay in hantida golaha deegaanku waa arrin aad iyo aad u adag oo aan aad iyo aad ula yaabannahay. Arrintaasuna sida aan kuu sheegay waxay ku kooban tahay in guddida fulintu waa inay arrintaa in meel saarta. Xildhibaan, dhulka ma shacabka lahaa mise dowladda hoose ayaa iska lahayd dhulka? Dhulkan waxaa lahaa afar iyo afartan guri ayay ahaayeen oo waa sida waaheen oo kale sida hantida maguurtada ah ee dowladda hoose leedahay ahaayeen. Xildhibaan, marka guryahan iyo afar iyo afartanka guri aad sheegaysaaba ma qaybtii qayb dhulkii la iibiyey laynka Bileyska dadka laga raray mise waa qayb kale si dadku kala fahmaan? Waa qayb kale oo aan ahay
ahayn dhulka ay authority-ga xukuumadu u leedahay dhulkanu maaha dhulkii ay shacab eeriyana maaha dhulka ay xukuumadu leedahay sida linka bileysko kalena maaha dhulkanu waa sida dhulka waaheen oo kale hantida maguurtada ee dowladda hoose leedahay weeye waa halka guryaha ibraahim dheere agtiisa weeyaan waa halka oo 44-ka guryaheed adigu indhahaaga kusoo aragtay ay jiingadu ku xidhan tahay bal yaad kala xisaabtamaysaan maya mas-uuliyiintii maayarka iyo maayarka xigeenka iyo xogeyaha fulintaba ma la xidhiidho arrinta maxaa ka weydiisay arrintaa wax waan kala xidhiidhay way ii suurtagali weyday anigoo aan de goobtii joogin inaan connection kaa helo laakiin arrintaasu sida ku tiri kuteengu sheegaya waa arrin ay xukuumaddu arrintaa u tashatay sida xaqiiqdu tahayna guddida fulinta dee xogeyaha xukuumadda ayaa dee soo magacowda annagu waxaanu dooranay maayar iyo maayar ku-xigeen maayarkiiyo maayar ku-xigeenka ayaa loo baahan yahay inay golaha deegaanka xubnaha golaha deegaanka ay siiyaan warbixin warbixintaasoo u baahnayd in guddida howlaha guud ay arrintaa wax ka ogaato markaan la xidhiirana waxay ii sheegeen inaan waxba ka ogeyn xilligan kalsooni badan bay shacabkiidii hayeen shacabka caasimadu aada bay dee waxqabadkiin iyo howlaha u bogaadinayeen in dhulkii danta guud ee dadka masaakiinta ay ku jiraan aada iibisaan dhaawacintay leeg bayda gaadhsiinaysaa golahaan dhaawacayna gaadhsiinaysaa waa dhaawac aad iyo aad dhaawacayna gaadhsiinaysaa waxa weeyaan waxaa halkaa ka muuqata in la kala xoog roon yahay oo ay xukuumaddii ka xoog roonaatay 17-ka iyagii lasoo doortay laakiin anigu shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan la wadaagayaa ase xubin golo deegaan in arrintaasu aanay ahayn arrin golaha deegaanka caasimadu dee inta aan la xidhiidhaanan maadaama aan dalkii ka maqanahay laakiin dee in siday wax uga og yihiin ay sheegaan laakiin anugu arrinta waxaan u haystaa inay ku kooban tahay maayarkiiyo maayar ku-xigeenka oo ah fulintayadii inay arrinta shacabka u bayaamiyaan sida ay noqotay muddooyinka u dambeeyey shacabka caasimadu waxay aad u halahayaan dhulka danta guuda laybinayo bal farinta ugu dambeysa aad u diraysa maxay tahay shacabka caasimada wallaahi shacabka caasimada Hargeysa waxaan u dirayaa laba qaybood weeyaan oo qaybna dowladda hoose ayaa shacabku waxay wada leeyihiin uga mas-uula qaybna xukuumadda ayaa uga mas-uula authority-ga xukuumaddu iyada ayaa arrintaasi u taallaa laakiin waxaan aad iyo aad disappointed uga ahay amaan aad iyo aad uga xumahay wixii maanta annaga naloo doortay nanaguna cid u sii dooranay in ay maanta sidaan noqdaan oo inta dadkii masaakiinta ree Hargeysa laga saaro nin ganacsadaa loogu wareejiyo jiingad aad iyo aad baan anugu shaqsiyan uga xumahay waxaanan leeyahay shacabka ree Hargeysa wixii aan noo dhibateen ciddii aanu kusii wareejinay inay information ka bixisa ayaa looga baahan yahay arrintan inay saxad uga waramaan waaye xilliban ninkaa ganacsadaha ee jiingada loogu xidhay aad sheegtay waa kee haddaa shacabka u sheegto dee ninkaa ganacsadaha waa ganacsatada ka mid a dee ganacsatada jamhuuriyadda soomaaliland oo iska soo bixi doonaa dee ku yahayba haddaad garanaysa shacabka inaad u cadaysa soo maheen si ay u ogaadaan ninkaa dhulkii aad sheegtay inuu boobaya awoodda ku qaadanaya in mulkiyadda ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeyaan marka wax la kala iibsado dhulku waxay leeyihiin mulkiyaday leeyihiin wax kastaaba waxaanay u baahan yihiin jokero fact and figures bay u baahan yihiin annaga in weli hantida maguurtada ah ee la leeyahay qof baa loogu xidhay weli wax documentationa oo dowladda hoose kala wareejina oo dhacday ayaan ii sugnayn sidaa daraaddeed ayaana ku odhan karaa in hebel laakiin way sugmi doontaa maalmaha soo socda